wadamada gartay gobanimada yada kar waqsaday xurnimo inaan gaaro gooyay igii kasta guushayada jacayl abaal kunahban gaaro gohaya abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaaro gohaya wadamada gartay gobanimada yada kar waqsaday xurnimo inaan gaaro gooyay igii kasta guushayada jacayl abaal kunahban gaaro gohaya abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaaro gohaya madaxweynaha dalka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biix cabdi iyo wafdigu hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka kenya kadib martiqaad rasmiya oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka kenya safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqeyneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardar gelin lahaa muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinayaa xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga marwuur shukri xaaji ismaaciil baandare wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka cumar cali cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga maxamed axmed cawad insha allahu tacaala marka ay soo ku soo guriyo noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarka ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa aad baa u mahadsantihiin